قار كده باي ميدة ما تيجي ترى شادي دي سحرة ولا بدو أيوة بلا كان ترار عرورتنا وعلى وضع كالا بدا ويني وحنو سنة يساقنا وصوحا ساعة ساعة بودعا قول كان ير صندقة ده أو طوحة هرقيسة كودة كسين واحد دكين هو يأمران أو حنو سنة يساقار كدبانا بارالايسكا شقيسن كرين laba weel haysta dan yar ah waxba haysan qolkan yar ee sandaqada ay ku dhagsan dooxana waxay sheegtay in credit 4 bilood lagu leeyahay ma jirto cid kale oo wax siisa oo hooyadan xanuunsanaysa iyo labadeeda weel ay ku tiirsan yihiin dadka jaarka ayaa noo sheegay in ay wixii ay cunayaan siiyaan ka hor intii aanay xanuunsan hooyamran suuq ayay tagi jirtay oo wixii alla ka soo siiyo ayay labadeeda weel halkan ugu keenin jirtay bulshada muslimiinta masuuliyiinta umayrka caasimadda hargeysa ugu horeeyo ayay halkani fariin uga dirtay qaar ka dubay meeyda aan xanuunsanaya ma dhaqaaqo ma kici taro saxarada iyo kaadiduba dilalabadu way iga bilaa kaan taroor waxaan ka codsanayaa walaalahayga muslimiinta من مدح يوم مدان مدح يوم مدل توجي يوم مدل توجي هنا يا عويان نران جلنا هايستو هو ما هايستو وحن عنا هايستو عتنا هايستو عرورتنا وعلى وضع كعلى وضع ويني وحن سنة يسقون وصوحة ساعة ساعة بوردعة يسقون عافية ما درد عصا هايسا marka daliye dabadba waxaan ku codsanay walaalahayga muslimiinta inay caawiyaan qaarkii dambaymayda ma tici taro shacabdiya saxarada labadoo iyo bilaa kaan taroor waxaan doonayaa walaalahayga muslimiinta inay caawiyaan waxaan cuna ma haysto waxaan meel aan galo hooyaan galo ma haysto hooyaan galo aan doonayaa dhaqtar ma haysto waxa lay dalka wax lagaaga qabanayo dabadda mooyaane marka waxaan doonayaa inay walaalayaal dhaqtar geysaan waan cadiibanahay walaalayaal dhibaato ay haysata waxaan doonayaa dhibaatada ay haysata walaalayaal inay iga caawisaan oo ay soo caawisaan oo walaal dhaqtar geysa dhaqtar baan u baahanahay waan dalana waan doonayaa imka gurigan waa kiro waan ku jiraa bil walad waxa lay uraa ka bax inaan baa ilaahay dartiiga bixisa marka yara qurahay dibina inayadu waa bilaadane ay dibila yara dhacdo waxay oranayaan ka baxo ka gureymga doorki dhaweyto waxa laygu leeyahay afar bilood waxa laygu yiri ka bax dabada lagugu gurayaa shan bilood bay haydo bil marka inantan iga bixisay inanta iga bixin jirtay bil iga bixisay ayaa laygu yiri baroorta ayaga yara tegey imiqana way ii soo socdaan marka waxaan doonayaa walaalayaal weel aan jalo ma guuri karo itaal malihii ay awoodaan ku guuran malihii waysada biyaahi la dhaansado idii soo qaada mooyaane ma qaadan karo ma cabi karo dhibaata ay haysata walaalayaal bal amranay dadka waxaad ugu warantaa caruurta aabahood family kale ma jira aabahood me maxaad imika noloshooda ku maaraysa bal dadka taaga warbixi waxaan uga warbixinayaa aabahood uu iskaga tegay waxba ma siiyo noloshaydana waxaan noloshayda ku maareeyo oon haysta ma jiro xurquunka yaree maxaan tuleeyaa haltacaan oo jiifa xaafadaha jabcada ay igu soo qaado idhanaa bal waa adigaan liitee jiife yara liqle jabcadaa la igu soo rida wax kale oo nolola oo meel ii yaala oon ku tiirsanahay ma jiro jaarkuun baa ku caawiyay macni jaarkaasun baa jaacada yaranta igu soo rinayda walaalayaal de nafta intay kaa bixi lahayd dabal dhadhami wayahay maayka waxaanu fariin u dirayaa waxaan leeyahay mudana maayar weelaan dega ma haysto weela hugaana lahayn mudana maayar meel aan galay sii baan leeyahay weel yaroon la fadhiistaan iyo labada caruura ma jici karee mudana maayar adigoo mahadsan waxaan leeyahay in isii walaalo dhul lambarka waxay igala soo xidheen lambarkaygu waxa weeye 7610170. Waafi app application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida
سان سهل إف سي بلاس حوالة تاج بنجيجا إيه أديك إزجاسين تا أكو سورت جرينا يعينا صوماليا قيمة جوك صور الكرتين وافي أب كلاس ودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وافي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا.